man united laayar xamuush shadaadiinta laayar xamuush liferbool maa caleesh habeen habeenada kale ka duwanaayo wixii dhacay anigu markii hore waxaan bays lahaa liferboosha wani meeshun way ku sirmi doontaa yaa wayna dhacdo dhallaankii liferbool ee dhooldhooliga ku keenayay guusha kaloobna ugu dhoola cadaynayey oo qar ka tuuray riyadii la e naawilayeyy markii hore waxaa u daarnayd ooan islaad u daartidba hadalaan dadaayo dibna haygu diideyn inaan dabada keenana degdego ma fiicnee xeshoodii yiri dib uhay liverboolba dareemiy inuu kulanku yahay kulan adag oo shadaadiintani hadday arkaanba qoorweyd oo traford la joogo sida biyo ay ugu shubsan yihiine barafku dee sidaa ma dareeminta aytahaye gowdaa loogu hayo unbay arkayaan mid ka mida cadowyadii iyagiiba maaha manchester tanaa manchester tiya waa maya maxaa wa wa loo daaray liferbool yaa kaa waalay walaalow kugu yidi wax kalaa tahay wa alaalow a dhagaha laga tumay dhagaha laga jaray taa dhigtaanbateyda ayaa dee lagu yidhi hooya sababtoo so, maxaa yeelay liferbool iyo caloob waxays yidhaahdeen calaaxaaliya calaaxasiliya maxay dee afartic mar hadii aadba ciyaarta hogaaminaysa calob u iskala baxay xidigihiisii kadibna maxaa dhacay unitid yadu waxay u tahay geeri so guulyo geeri maad maqli jiri geeri ayay markaa ku jirtay hadii kale waa guul si ay saaxadda iyo tartankan iyo niyad samaanba ay xaalado ugu sii noqdaan isuna muujaan waa in ay ka takhalusaan buu arinkoodu ahaa marye dhiig leh mooyaane wax kale anay oltaraafar ka bixin yaa shadaadintii iyagiibaba shiikh wata sooman oo kulankaba yii an aurada iska aadmaa wangaga hays marksiga aghagmasii gel hadi mark orsaamarmrrford yinagasoo gabagabacunay lkn mark dambgadrford ka imamtay markidambshiikhii ameddiyal aik soman ayaa ugu shubayawnga ab aan kusoo dhufan aderwgaaliyo naga soo gabagabey halubadaho garanaajo calaa xaali calaa dawaali calalwaadiiya calalwaaraadiya caladariiiya calasabaaiya calaardaaiy alaasanaagiy arlooyin dhan oo balaan ad mdsga maaa kagalalelalaiisswadadiycagthubauuhadmilarimbalyleyonigoolku jira كلا هربا <applause> تلا دينا هل دي سوو عدر ايان كان مقابانا يعني كباحوانا فورو تاقينا ما شاء الله يسكو سوو نغان ما ينو مسي تشوغينا ركور يال مدى حمد ماركا وحان دول استاقي دو ناس دح دي عيارتو يا سببتو وها قول در ردي لفربول يقيمين تحديقها ما يونيتر يا لفربول man united ayaa badbaadsatay xilli ciyaareedkeedii oo murugo ku dhammaan lahaa waxaanay afar iyo saddex kaga badisay liverbool oo ygu soo gudubtay samafinalka efa cab oo ay weliba la ciyaari doonto naadiga yare heerka labaad ee mucjisada isaguna dhigay ee conventery city taasoo siineysa fursad fiican oo ay ku gaadhayso finalka tartanka gaiaibqoyoaaataaad waqtigii dheeriga ahaa soddonkii lagu daray macaa leysla dhaafay hal daqiiqo ay dhaaftay uu dhaliyey axmed diaalo ayaa man united siiyey guusha ay ka gaadhay liverpool iyadoo la filayay inay ciyaartu noqoneyso rikordhayaalay labada kooxood ku kala calaf qaadi doonaan man united ayaa waxaa afarteeda gool kala qeybsaday xidiga axmed diaalo oo noqdex geesiga kooxdiisa samata bixiyaa o ah waa shiikhiisoomanaaya ku afuray goolka liverboole rashford antony iyo manja dheeraha kaleee isna samata bixiyaha wixii seben seben ka dambeeya lagu yaqaanay scott macdomany halka liverboll ay saddexda gool ay dhaliyeen magalister o wacdaraynaya oo ay ka dhigan tahay sideed kulan uu ciyaaray inuu lix gool u dhaliyay iyo maxamed saalax lagu darayy lot saddexdii cayaartooye sababta u ahaa guul darada kooxa kooxda liverbool ayaynu iyagana midmidh farta ugu fiiqaynaa inagoon ka leexanayn saddex cayaartoy oo liferbool ayaa qeybta ugu weyn ku yeelan doona guuldarrada kooxdooda oo ka soo afjarantay rajadoodii ahayd inay ku guulaystaan afar koob xilli ciyaareedkan gebi ahaan xabaalwadareed ku taalla ool taraafar masruxul axlaam deriskooda cas cas halkaa iyada ah magaaladii shadaadiinta ayaa loogu sameeyey maxay aas baroortu hadhaysay ilmadii ka socotay oo kale waana xidigga gomos oo maqano jooga ka aha ciyaarta gommos waa ninka la ballaqday hareerihiisa aan yani idii sheegay baallahan liverboll laga soo galay ee weerarka ugu xumay kaga socday iyo kubadahan dee calaa xaalida calaa xaalidu meeshay ka socotay dee waxay ahayd in adeero gacliyo meeshan dee gommos ninkaasi baashiisa man united attakinka ay sameyneysay saddex iyo konton boqolkiiba baashaasu ka socday sidaad arkeysaa halka labada baallood iyo dhexda markaad eegtona dhexda labaatan ubaa kasoo galay baasha kala boqolkiiba todobiya labaatan y laakiin meesha lagaga carooday waa halkaa jgomis joogay albaabada ballaqani ay ka jireen alaa al oo lahaa qaladka goolasha dhashay qaarkood islamarkaana ku haftay halgankii uu kula jiray manjo dheeraha scot mctemery bruna fernandes iyo coby maino waxaa sidoo kale fashilmay nuns oo qabsan waayey shaqadiisii dhalinta goolasha islamarkaana khasaariyey fursado badan kadib markii uu dib u xasuustay dugsigiisii ahaa aanuguma dhali ee waa khasaarayaa saddexdeen cayaartooy ayaa ahaa kuwii ugu liitay kooxdooda qiimaynta markii la sameeyey xidigii garoonka aan isna dul rabaasno amada diyaalo oo beddel ku soo galay ciyaarta ayaa noqday xidiggii ugu feenaa garoonka oo kaasoo lagu cimaamaday geesiga kaasoo ahaana geesiga kooxdiisa waa xid وحا حديقن مدى كوهديسا كو قب صداي حديقا كلايسا وانا كو بي لكن قول كو قوشا كو قو اميي ايه سامين توقيا شعيارتا اياكا لك تحديق وقو في انايا قرونكا وانيكو ناناها تدوبو غاتي وان بساكن دالو تدوبو غاتي فران لحبو غاتي ليندولوف ماينو مينو سديد مكتوموني تدوبا غراناتو تدوبا فرنانديس له راشفورد له هويلن له antony oo bedelay isna toddoba mcwir lex ericson lex diyaalo sded mointy leh war man unitedd man uniterd bay ahayd waayo waayo xusuus ayay gelisay dadka war nimankusay u ciyaareeyeen intii dambe weliba de waa markii liverbool isballaqday yaa ee hooyo darsada da ay meesha ka socotay ee caloob ismahadiyey yaa haddaanu jiifnay de adeerw ga caliyo xilli ciyaareedkao dhan intiisii hore imi kasta united oo qalcaddeedii joogtaa bal si aynu isu tijaabina aweedaheena qarsoon niyad ahaan maanta wax kale ma sameynayno bay idhaahdeen liverbol waa inay ka sheekaysaa eaaiyoindhasoo l orska rawxd doonys laakin wii kaga dhacay way ka sheekayn doonaa sidii ln macaanta la miirsaday waa la miirtay ya yaa kawaalay walaalow kaga yaay wax kala tahay walaalow y lerbol goolhayaeda ler lix gomsshn quanse leh vandach leh robertson leh endoshan sobalasy todoba alister state saalax todoba dias leh nunatshan halka bedelada iloa todoba bradley leh gagbashan simekas leh kalaiger isaguna waa leh ma la socotada tan kale denadeerow gacaliyow liverbool waa la miirtay intii la miiran karayey wixii lagu dhigay waxaynu aragnay daraamo daraamooyinka kale ka duwaneyd haddaba xaqiiqooyinka laga duwaangeliyey kulanka ayeynu isna isbultaagi doonaa man united ayaa markii koob iyo tobnaad ka reebtay liverboll tartanka efa cab keliya liverbool ayaa koox kale ka reebtay tartanka in ka badan waana eforton oay tartanka ka reebtay labiiyo toban jeer man united tartankan waxa ugu xidhan cot aashan iyo toban jeer afar iyo toban jeerbaa la kulmay efa cabkan halkan oo kale afar iyo tobankaa jeer koobiyo toban ka mid a mon united waa kiga takhalustay kooxda liverboll halkan mon united waxay ka tahay kabiir markay epacab noqoto sanadkanna waa iridda keliya u furan aay ku madax degsan karaan kii hore wayna ogeyn carle cab inuu ahaa kanna waa meesha keliya isku muujin karaan isku badbaadin karaan tenaha ku badbaadi karo xidiguhuna niyadahan ay ku kala degi karaan yaa liverboll ayaa xilli ciyaareedkan dhalisay saddex iyo labaatan gool oo ay dhaliyeen xidigaha bedelka kusoo galay tartamadaoo dhan marka laga reebo gool ay iska dhaliyeen waana goolasha ugu badan ee koox kastaoo ka ciyaarta shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda yurub laba kun saddex iyo labaatan iyo afar iyo labaatan saalax ayaa man united ka dhaliyay saddex iyo toban gool afar iyo toban kulan oo ka horyimay manunited manajero ciyaaryahan ka goolal badan kooxaha haatan ka dhisan premier league tan iyo markii saalax kusoo biiray reds harrikin sidoo kale saddex iyo toban gool ayuu eferton isaguna uu ka dhaliyey mala socotaa marka meeshan waa la smiirtay meeshan iyadaa waa la ismiirtay oo la ismacmiishay markay noqoto tartankan muxuu ahaa efakaabkana samafinalkiisa mntd waa kooxda ugu badan halkan tini labayo soddon jeerbay timi arsenal ba ku xigto sodowtodobyo labaatan tonli lerol shan yo labaatanba alkan timi waa laga leeya ton cob yo labaatan wst iyadoo caruuday beri hore labaatan mncity sagaaliyo toban lackbon sideed yo toban markameesa waa lakalaleeylakala urakala goosanoglagana soo kala qaybgali ogtameesha is erynyy magaraeasaba loo miirtaybay ka mid ahay kulankan waxyaabaha loogu magacdaray waxaa ka mid ahaa emad combacmard yeah. combac ayay kuleeyihiin iyo sidoo kale emadchester beby fahmta aleh she cull calaam waa wax kaleba ya yeah. marka wixii dhacay waxaan la yaraysan karin waxba reer liverbollo anu ma garanayo liferbolsha iminka dee taageerayaasheedu ay gail, qeylqaylinayaane leeyihiin say nooga badisaa manunited awalbaa baay macmiil bay ahaan jiree waayahan unbaa ku ciiray waxaasina waadhallaankiidamb iliga dambe dee barta baanfilaya mucjisooyinkan dhacaya markawaaalyawaaan waa laba kooxooda waaweyn waa kulan si weyn looga qiimay ingriik wligeedna way dhici jirtaylysma yeeso waa lakala yeelan ogya marka waxwalba waa laga filan karaa waxwalbana uqaadasho hakaa noqoto wligaa lama bahalkiyeeo lama hee indha adeygo way dhacdaa waxani waa rag waxani waa koox wax walba oad ka filin karta haddaba muxuu ten haa ka yidri guushii kooxdiisu ka gaadhay kooxda liverpool marka ay tahay man united kulanka liverbool waa mid ka mida ciyaaraha kubadda cagta adduunka ugu fiican waa mid taariikhiya waxaan moodayay shan iyo soddonkii daqiiqee ugu horeeyey inay ahaayeen kuwii ugu fiicnayaan kooxdayda ku arkay xilli ciyaareedkan heerkii ayaan hoos uga soo dhacnay intaas kadib waad arki karteen liverbool waxay ahaayeen koox aada u wanaagsan waan rumaysanahay qaabkeeda waxaanqaadnay waxaanuna qaadnay fursaddeedna annaguna rushford ayaa helay fursado waxaan u maleynayay inuu aada u fiicnaa waxauu khasaariyey fursado laakiin marar kale wuu dhammaystiray laakiin <laughs> mar walba waa mid fiican waxauu <laughs> <laughs> dhiirigeliyey <laughs> kooxda inteeda kale waxaanu noqday tusaale iyo hogaamiye kooxdu waxay muujisay adkaysi iyo n go-aan ay ku doonayaan inay ku guulaystaan kulanka dibudhacyo badan ayaana soo gaadhay maskax ahaan ayaan aada u xoogannahay taageerayaasha ayaa tamarna siiyey wayna garab taagnaayeen ciyaarto oo dhan oo waxay ka mid ahayd haddii aada la timaado bandhig taageerayaashuna labiyo toban bay kugu noqonayaan sidoo kale loob isnafy labadiidaan ayuuyeehay كلن حماس دل <سؤال> سفي عن إيه عيارتك تكب لكن أنا جو سفي عنكم ما نن بلابن وحي وقت نجو قادة تسيان ولقب صنع عيارته وحنا هنكو واحد شيبة لكن ما نو دلن عيارته هدي أتكلية هالقول كوه قامين يسوي حيس كعد إنك واحد كاسور تدا عيار تكترتو وجود بينتي وانا لقب بدي وجي سعر الكنالوري جاي ويلا شو حول بوي بحيان كون قادة شذي مدوين waa inaad aqbashaan natiijada way u qalmaan inay wareegga xiga u gudbaan waxay ahayd qeybtii labaad ee ciyaarta markii ay ahayd inaan dhammayno laakiin maanu yeelin waxaan u maleynayaa in wiilashaydoo ay soo bandhigeen dabeecad cajiiba mar kale hadda wiilashu waxay aadan waajibaad waxay aadayaan waajibaadka caalamiga waxaan rajaynayaa inay soo noqdaan iyagoo caafimaad qaba lois dias waxa uu xanuun ka dareemayaa gumaarka nonas muruqa ayuu xanuun ka dareemayaa gag bu canqowga ayuu isna ka cabanaya waxaa rajaynaya inay ku dhammaysan doonaan xilli ciyaareedka si qaabaysan haddii taasi aanay noqon dhibaato naga hor istaagta waayo hayagaaanu ku jirno yaa de maxaa kalooo baada istafaafulay oo isballaqaye markaad saalax iyo raggii oo dhan saartay waa taa lagaa adeegtay ya ee haraggaaga la dubtay ma garatee sidoo kale khabiirka isaguna greeme sonis ayaa waxauu sheegay halka arrin ee sababta u ahayd in ciyaarta wakhtiga dheeriga laysla aado kulamada sidan oo kale waxaad u baahan tahay gool ka hor sagaashan ka daqiiqo liferbool waxay u baahnayd gool laakiin arrintaasi ma dhicin oo canaasiir iyo sunaami ayaa ku kacay oo dhulgariir ku riday ayuu yidhi buruna fernaandes laftarkiisu isaguna ma yaraysanoo wuu hadlay waxaanu yidhi waxaan haysanaa koox daayara waxay u baahan yihiin wakti marka ay fursad helaan inay ciyaaraan waa inay muujiyaan inay leeyihiin tayada ay ugu ciyaaraan kooxda man united waxaan marwalba aaminsannahay dhibaatadu waxay tahay inaan ku socon qaab ciyaareedkeenin naloo ka baahnaa waxaan siinaa boqolkiiba boqol mar walba waxaan siinaa wax walba laakiin kooxdan mar walba waa inaan haysannaa heerar sare waa qayb ka mid a ciyaarta in la dhaliilo waana sababta aada ugu ciyaarayso man united oo dhaliishu waa taa naga dhigtay nimanka lama aragg lama maqalka xilli ciyaareedkan ma uusan jooginheer maanu joogin heerkii aanu rabnay laakiin waxaan doonayna inaan horumar samayno waxaan mar walba dhahnay mar walba waxaanu dhahnaa hadafkeennu wuxuu ahaa inaan gallo afarta sare oan isku dayna inaanu ku guulaysanno efakab waxaan samayn doonnaa wax walba ooaan ugu gaadi karno ujeedka aanu leennahay fahamta alayhi shey kullu alaam yaaakhii nimankai unitida sidaas ayay u kacsan yihiin sidoo kale waxyaabihii la yaab kale aha ee laga diwaan geliyey bal eeg liverbool markanay soo weerartamaysay yaa jooga xaggan difaac oo mon nited markiibaa dib u soo degay goobaabinta waxaa la geliyey waa antony iyo bruno fernandes oo intii dambe haafkii dambe soo garan maysid aqberegtn hag wax difaaca deehare mwyoro isaguna mareerka qaar soo baxayy ayuunbaa meesha joogayy oitisagu markiidambataa kubadaade sare siuu madaxa uga qeyb qaato xagga hore amar loo siiye inuutago si xagga dambena hal xidig ama laba xidig ay ugu hahaan gebi ahaan weerar io cadaadis inunaqsa kuxio lerayutalgala idigaaa waa kutusinsidariidaabakamuuqata waa bruno fernandes in uu garoonka meelkasta ka joogay shaqay diyaaru ahayeen ereg tenhagna wuu ku guuleystay sahdiuusoo dhigay sabatmaawgebiaaan gala ma laydinka de qaaday dega oo markaa kala hor yimaada cihiii oo iyaga ku khasbay inay kubadda bixiyaan ya taasina way dhacday rushford bandhiggiisuna ongol afr suuduu sameeyey sideedyo labaatan bas laba jeerna wuu isku dayay inuu bahalayeeyo toogto boqol yo -to. labaatan minutna waa la ciyaaray antonyna no waxay ka dhigan tahay goolkii uu dhaliyay saddex boqol iyo saddex iyo toddobaatan minud kadib inuu no gool ugu shubay siduu dabaaldigay ayaa wax walba kutuusinaysa iyo siday kooxdan u diyaarsanayd oo ay uga dhamayd oo ayu ahayd maalin maalmaha kale uga duwanayd ymarkaa reer liverbool waxaanu leenahay tan iyo tukalba uciyaalka laguma faaido markast hadii maalmahanba diwodeen idinkuma walaayodad sii saaranaysa waa kaa kalooistafaaula e ciyaalki meesa kusoo koray dhalaankii livero e dholholiga kukeeni jiray sadexda dhibcood waa kuwa dhooliga idin saaray ee jar idinka xooray marka waa mid ka mida casharada la barto diyaalo sooman ayaa yihi wallahi inaan lagu sii jirayn oo aanan rikoorayaalu sii joogeyn iga gebagebe maadaama wuraaswor sagaahankii daqiiqe hore ay walaayada saaratay united u goolkii cunay goolkaasoo kale siiiga afka lagu hay laakin diyaalo kiisa wax walba maydhay iyo goolka wuraaswor dhalieye markii dambe runtii waxay ahayd wax <much>, wax lagu qaadan karo kulanka marka waxaa leeyahay reer liverbool limbax linqarboosh iyo hee waad ismuudsateen isma hadiseen waxan iyo wax ka daran ba idinku dhacaya adaan xaalku sidan sii aha mid ka mid a rajooyinkii afartuna ilka ayay taalaa caloob laayar xamuush baa laga yidhi liverbool laayar xamuush baa laga yidhi macaa qabaabiirteeda macaa jabaabiirteeda waxaan iyo wax kalaba waa ay dhacaan waa la kala tegi doonaa balse laysu soo noqon doonaa marka ciyaaraha caalamiga laga yimaado waa xilligii nafbaxa yo dhiigbaxa kooxo badan seeftu waa dul taala yaa markaa iminkana confortary city ayay united ku dhacday maansiti iyo jelsina calafkooday kala qaadayaan iyaguna waa loo joogi doonaa sida xaal noqdo xubintu waa kariskii iyo kala haadintii anigu waxaanaa maxamed tiri ko karsan yaqaano qolada jabta markastaba liferbool inaan kulnbaxaana wata keliyan ku nafisayo nkooxwaaweyn maradu ka dhacdo oo maryaha laga calaashado oo haragga laga diirto waa dabeecadahaygaba midda keliyaa istareea ka raadiyo intaynu xubintan midda xigto ku kulmi doono inta ka horeysa sidaymaanalasaaibadaanu jecel lahay xarunta daaweynta afkii ilkuu waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guurad ii afaraad awgeed adeegyada qiima dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mida birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya boqol doolar oo aan wax dambe lagu weydiinaynin haddaba qiimo dhimist waxaay soconaysaa muddo kooban dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin sidoo kale smarta dantal cliinig waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh hamogaaneen smart dental cliinic oo ku taalla gudaha magaalada hargeysa gaar ahaana agagaarka hotel cali jirde amaba markaad u dhaqaaqda waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiyska intaaanad gaadhin waxay ka soo horjeeddaa xarunta formula en ham ogaanin smart Hemuganin. dental cliinic